duur joogta waxaanu ognahay in marka lasoo qabanayo ama lasoo qaadanayo dhashan yar in hooyo laga soo hoos qaadayo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu daawadayaal maalnimadii shalay ahayd wasaaradda deegaanka iyo weliba horumarinta reenmeygu waxa ay soo saartay war-saxaafadeed taasi oo ay og ku siinaysay dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda taasi oo ku tacaluqday duurjoogta joogta guryaha iyo weliba hoteelada ay kasoo saareen awaamir hadaba waxaanu ku sugannahay hadda hafiiska agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka e ugu horrayn kusoo dhawo agaasim telefishinka caalamiga ee m m t v e sidee ayuu warsaxaafadeedkani ku soo baxay ee aada ogta aad ku siinaysaan dhammaan laamaha kala duwan ee dowladda bismillahi ramaaniraxiim warqaddani waxay daarantay walaal kalawareegidda eedhammaan duurjoogta sida gaarka ha loo haysto markaa anagoo tix raacina xeerka ilaalinta kiimaha iyo duurjoogta jamhuuiyadda somalilan xeer number kaasoo sheegaya in wasaaradda deegaankii hormatrmu mas-uul ka tahay daryeelidda iyo ilaalinta duurjoogta dalka si loo badbaadiya loona daryeelo markaa waxaanu soo saarnay in maadaama ay jiraan dad haysta duurjoog noocyeeda kala duwan ku haysta guryaha iyo hoteelada eekaasoo mamnuucaya in xeerkani mamnuucayo in duurjoogta lagu haysto hotelada iyo guryaha kaasoo dhiiri gelinaya in dadka kalena intay duurka tagaanay soo qabsadaan wasaaradu iyadoo taa ka duuleysa waxay diiwaan gelisayunodduurjoogta la haysto markaa olola balaahanba imika wasaaradu bilaabays oo lagu talagalay in lagala wareego dhammaan durjootala astdmulaa hotelada iyo waliba dadyga sida gaarkau haysta durjoogta weli ma isla go'aaminseen in qaybo mucayana <muchos> aada siisaan sida laba oo kale inay haysan karaan amba saddex oo kale maxaa kalifay inaad tidhahdaan hal mar waa la wada waayayaa oo waa lagala wada wareegaya dadka xeerka ilaalinta kiimahai duurjoogta wuxuu dhigayaa inay mamnuuc tahay in la haysto duurjoogta noocyeeda kala duwan cidna gaaruma sheegan karto waayo waa wax ka wada dhexeeya dhammaan bulshada jamhuuriyadda somalilan meel wal ay ku sugan yihiinba markaa qofku wuxuu gaar u leeyahay iyo waxa qaranku leeyahay waa in lakala saaraa markaa runtii dadkani waxay haayeen muxuu ahaa markii horeba waxa kusoo gashay sifaan sharci ahayn waayo duur joogta waxaanu ognahay in marka lasoo qabanayo ama lasoo qaadanayo dhashan yar in hooyo laga soo hoos qaadayo marka waad dareemi kartaa hooyo laga soo hoos qaaday ilmaheedii markaa saasuu ku korsanaya saasay ku tarmayaan esidaasay waxa weeya hadhow muxuu ahaa ay ay noqonayaan marka cidna gaaruma sheegan karto waxa weeye abnu diwaan gelinay imikana waanu kala wareegeynaa gacanta wasaaraddii soo gelaysaa saasay wasaaradu qorshaysay ololaha balaahanna sgu dhaqsaa badan wasaaradu biabas iminka waxaad sheegaysay in ay wasaaraddu ololahaasi ay qaaday aanay ka laaban doonin maxaa sababay markaa in waktigan u kusoo aado maadaama oo xeerka ad uga horayntii labadii uyk aad dhaqangeliseenoo diwaan geliseen labadaas anadood edhowrkaa sanadood ee jiitanka ah maxaa sababay xeerku wuxuu dhigayaa wasaaradda deegaankii horumatarirmigu co number n inay diiwaan geliso duurjoogta la haysto number two inay samayso goobo lagu xanaaneeyo number re

suurtjoogta marka aada soo qabataan halkee ayaad gayn jirteen markii hore waayo iminka waxaad sheegtay in aydan hayn markii hore goobo lagu xanaaneeyo loona diyaarinaya kuwan waxaan ugu tala galnay dabis oo ah degmada cadaadley hoos timaada iyo muxuu ahaaa geed deble laakin waxaa jira imamd kale enrr uhano ooaslkami yaha onagala haea marka runtii goobahaaaa a imikawaanugey mlda lewaaogawl derincakaadueeduurjoot kmid taha mrka runtii in lasii balaadiyo oo dadka gacanta ku haysta dhammaan lagasii wada aado a ayaa imika ay diyaar u tahay oqaadi kartaa markaa runtii waa ololo balaadan oo waxa gobladu siay ukala horeyanayaaloo kala horeysiin doona markaruntii marka hore waansoo xaqiijin doona hort inaan dib hadan ooosoo m dadknaan waraaqaha wadageyno oowa ogtawada hean numbarhan iyo wku kordhay iyolabadaasna wku kordhayan ogano ma dhici kartaa inaad sifa harciy dadku ay ula wareegi karaanoo hadhow toolea intaa wiskakn badlaan aad tiaahdaan cashuurha laga qaado hodheelkiamba gurigii lagu haysanayo

qaranku uu mas-uul ka ahaan karo marka kollay sababta sababtay dadku is-weydiinayaan dadka loogala wareegayo sababtu waxa weeye wuxuu dhiiri gelinayaa qof kan haystaa inka kuxiga uu doonto u duurkii intuu galo u soo qabsado si ayna taasuu u dhicin intii haysateenu diiwaan gelinaynina qorshaheeda wax la gelayaa in lagala wareego ugu dambayntii maxaa fariina ee aad bulshadaaada udiraysaa runtii fariintan bulshada udirayaa dadkeennu waa dad goba si wanaagsan bay wasaaradda deegaankii ormaintaremiga oola shaqeeyaan si wanaagsan bay oola soo xidhiidhaan waxaan u dirayaa in ay gacan buuxda naga siiyaan sidii aynu durjoogtay noo ururin lahayn daryeel wanaagsanu heli lahaayeen waxa weeye cid wal oo ficille lida kula kacaysana aada wasaarada ekala shaqayn lahayd in sii hor aad ogala shaqayn jirteen marka runtii waxaa kaloo aan muxuu ahaa aan iyaga laftooda bulshada ka codsanaya in aynu durjoogta ilaashano sidaynu xoolaheena u ilaalino waayo cidi gaar ma le cidna gaaruma sheegan karto bulshaday ka wada dhaxaysaa waa khayraadka dalka waa bilicda waa quruxda waxa weeye markaa dal woliba wuxuu hodan ku yahay inuu ilaashadaa fiican markaa aynu meel oga soo wada jeedsano sid aynu durjoogta wada ilaalinahay dabwadayaal intaasi waxay nooga soo idlaaday waraysigii gaarka ahaa ee uu siinayay telefishinka caalamiga ee m m t v agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka iyo weliba horumarinta reermiga waxaa idinla socodsiinayey anigaoo ah cabdisalam brown tan iyo kulanti dambe nabadgelyo